danka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Amina Maxamed ayaa waxay wadamada dalka Kenya dariska la ay ku eedeysay guldaradii ka soo wajahday tartankii gudoomiyaha ururka midowga Afrika Amina Maxamed ayaa waxa ay hadalkeeda ku sheegtay inay khiyaameen wadamada dariska gaar ahaan wadamada galbeedka Afrika oo ay sheegtay in balanqaadkii ay u sameeyeen ee ahaa inay u dooran doonaan gudoomiyaha midowga Afrika ay uga baxeen Marwa Amina ma aysan sheegin magacyada wadamadaasi ay sheegtay inay uga baxeen balanqaadka kaliya waxa ay ku soo koobtay wadamada dariska la ah Kenya ee galbeedka Afrika dowladaha taageersan ololaha aamina ayaa waxa ka mid ah dowladda Uganda maalintii isniintii ayay ahayd markii Muuse Faqi Maxamed wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Chad uu ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha gudiga midowga Afrika kadib markii uu tartan adag u dhaxmaray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya aamina Maxamed